midku wiilishan goor maray waxaan leeyahay dumar caashaqoodii beryahan la isu dacalay waa inaad ka duruqdaan yaftoodana u raacaaye waa inaad difaac adag gashaa deeqoo adadkaaye sida buurta daalaa halkaa laga daymoodaaye hadday kugu dulmeertood wuxuu yara dareynta weera daruuraha gashaa dayax sidii siiya damiinkii isyeelaa haween looga dawgalay doqon baa yidhahaa ninkii darajo siiyaay daandaansu way kaa badsan kumana daayaane ayagaba rag baa doonayaan dunidu maanta ay lagama dareemo taas waa waxaan u dhahay waa wiilisha xaggooda macnaha gabdhahan ka cambaaraynayaa gabdhihiina midaan ugu daba dhigiyo waxaan arkay waxyaabo fara badan waxaan yidhi dumarkeenaan daryeel xumada duurarku u dilmayaan u diirnahaaye dada hooy dhegaysta raggeenaan damaashaade derbiyaalka ku qayiile damiirtoodu ay tahay calaynta la diiraayo kaasay dad moodaan derbiyo lala seexdaan sanadaa iskuulkii soo bixinta ugu dhima waa 9 bilood uur seec meel la jeeftaa sababteedu waa saan seca sawir ka soo qaad selfiin soo geli sanabtiisi soo daar siraad dheer la soo qaad saantiisi soo duub suuqyada la soo meer see waa adoon dhiisay inimeed suuq yar waa seec bilowgiis wallaahi wabillahi waxaan isleeyay waa seec bilowgiis gabayga kalo iyo xiga ayaa wuxuu ku saabsan yahay our president and his deputy cali roba iyo caraay waxaan leeyahay ilaahay caadil waa cayn looxa lagu dhigaa cows ay xoolaha cunaan calayna ay ku cayiiraan cashara waa tiro canbe ciddaada ninkii tagaba cadiin iyo caano geed ciyaalaha kuwa dashayna casirka markii la gaaray ciyaartu kuwa aanu kicin oo cagaha ku riixiyeen taas county ay ku saabsan tahay countigeenaan mandeeran waa horumariyo wax yaraan markii magaaladii waxaad arkaysaa awel dacaska waxaad arkaysaa 10 biri markii lagu tabaa sio go-ay laakiin 7 sana nin dacas utaa arkaysana dhulka dambe laamiya laga dhigiyo waad isi yaabaysa marka aanu tiriy waxaan yidhi wallaahi kun hadday muslimtoy kun la gaalowd kaalada lagu weysaysto kufaarta balta karaamna aan la iska dhigaysan countiga mandeera waa kubo korayo u qaadna kaala libi hawaa ka qaata kabtinka cali roba inaa ku kaayeen